أنا وهذا ما قرناه جرام مال وعادوا كنا قضي ما قرناه جرام مش وقف كشكتوا إن الدلو حوري سلا دعاء ولا دبعتيه إن ما أنت عن لغوم المرسونين دي جودنا لغوب بنيسنين واحد شكتين الجرام وأرين قلت أواي دجال قبيل عندو حتى رأي وصارني دبعتها إيو عواقب تقولي هاي صدنا إيه أفر سنة يوم كجرني ولا ناخد دجال لما هي نجمة اللغ دجال كأنه جوجان نفتي نواقوسين مالكي نواقبتين واحد عضي نمبرتي سلقو صوراري مركو إصدفاعي ونكي دلينا نكي فكذينا لونن أدنى الله هستو وللي هاي نكي فكذي الله هستا الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد لما نحن نلقى السلام بها وضياء شدقنك لنيرادة إباء صحافة إدمان سمالوين حكو السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام شركنا جرائد حقو دارين هاي أما وكساب سنين هاي سدح قضب وكساب سنين هاي قضب حاويان تعسيين أنو تعسيين إنو مرحوم كي بروفسور كي بروفسور جواري وأهان جري قدوميها بارلمانكا أهانا أضي أقويهان بروفسور دولة نمدنا إنبادان كسو الشقيي وهو أهاليي وين وأنو تعسيرين أمركا إهلادي إقرابدي إيو قرن كي أقرن تيبا وحان لأن هاي سمر إيمان الله كسيو نقضب كلا بعدان كهلا يو حاويان لباتذا إيو دقالة كسو عدا gobolka gedo gaar ahaan degmada luuq ay ku dagaalamayaan qabaailka Soomaaliyeed roohantii dagaal qabiil hadduu wax taraayo waa soo aragnay dhibaatooyinka iyo cawaaqibta uu leeyahay 34 sano ayaan ku jirnay dagaalkaas iyo dhibaatooyinkaas walaalaha ku dagaalamaya degmada luuq oo naftooda iyo maalkooda ku baabeenaya meesha waxaan leenahay dagaalka la joojiyo walaalyaalo dagaal wiil kuma dhasho ee wiil ba ku dhinto waxaan leenahay marka walaalaha ku dagaalamaya degmada luuq dagaalka inay joojiyaan naftina waa goysheen maalkiina waa gubteen oo way soo suuqa umada Ilaahay ay ku ganacsanayso asbaabta loo gubay anigu ma garanayo marka waxaan dhihi lahaa baaq nabadeed u jeedin lahaa walaalaha ku dagaalamaya degmada luuq in dagaalka joojiyaan dagaal wax nooga baahan waa la yaqaanaa waa dawladda cadawga ah ee soo jireenka ah oo haddana u soo socoto badeena inay qaadato si awood ah si xoog ah aad dareemaysaan ra-iisul wasaarahoodii isbuuc aad ugu dambeeyay baarlamaankiisa uu ka lahaa bad inaan helno waa qasab badaas cidii difaaca lahayd waa soomaali waaye soomaalina hadii qabiil qabiil isu disho wallaahi ma garanaya cid difaacayso waa xanuun halkaas leh qodobka saddexaad aan u gudbayo waxa weeyaan dhibaatooyin iyo shaqooyin waayadaanba ka jiray gobolka Bay gaar ahaan degmada Buurakabo dad walaalaheena ah oo halkaasii lagu dhibaateeyay oo lagu dilay oo ilaa haddana maamulka uusan ka hadlin dadka deegaanka aysan ka hadlin ayaa jiray nin wadonba lagu dilay dagaal eray dhaxayse ahaa ilaa hadda garowshiya tolka kama aysan bixinin waxa kale oo la dilay nin dukaankiisa gadanayay oo in la soo qabtay maamulka degmada Buurakabo ay soo qabteen tuuto u galiyeen qori bistoolad u dhiibeen shabaab ay ku tilmaameen isagoo aan la marsiinin maxkamad iyo cadaalad midna uusan helin lagu toogtay suuqa dhexdiisa kadibna xataa loo diiday inay aasaan tolkii ninka uu ka soo jeeday runtiina waa ayaan darro waxaa dhacday nin beertiisa lagu soo weeraray markuu isdifaacay oo ninkii dilayna ninkii fakadeena laba nin adana loo haysto oo la leeyahay ninkii fakaday ayaa loo haystaa
waxaa weey sharciiga islaamka iyo mid ka gaalada mid qoreysa ma jirto in qof kaday laba qof loo heesto markii tolkii isku day inuu gaal xawaaladkii ama sabeentii ama duugtii ay geeyaan ama ay ka taasiyeen arintaasna lagu diiday tolkii ninkii wax dilay oo fakaday ka soo jeeday dhibaatooyinku aad bay u badan yihiin qaar kale waa xiran yihiin oo ilaa hadda cadaaladi maysan helin dadka sidaa la yeelayna waa dad deegaanka degan oo ku abtirsado beesha waa lamuga ku abtirsado markaan dabagalnayna waxa lagu heysta ay tahay waxaad sheegateen ajuuraan anigu hadda ma garanayo ajuuraan meel uu cadow ku noqday ma garanayo ajuuraan meeshuu qofku ku sheegto in la dilo xoolihiis la dhaco oo la dhibaateeyo anigu ma garanayo ajuuraanna waxaa ah soomaali oo dhan baa ajuuraan ah kasoo bilaabmi raaskaambooni ilaa raas haseer qabaa'ilada ku dhaqan qabiil aan ajuuraan ku jiran lama arko dadka ajuuraan naftigooda dadka hadda ku haysto saaka eeraya ilaa ajuuraan laga saaro hal qof oo eeraya ku haraya male kulli ajuuraan bay noqonayaan marka haddii ajuuraannimo dadkii loo dilaayo ama loo barakicinayo ajuuraan col ma ahan waa dad qabiil nabadeed inna lagu tilmaamana waa ku faanaynaa haddii ahaanshana waa lamugana waa ajuuraan markii asal ahaan loo raaco marka sidaa daraaddeeda waxaan dhihi lahaa walaalaha aan la degannahay ee beesha eelay waxaan si sharaf leh wanaag leh ka codsanaynaa in walaalahooda sagaalkii qarni la degan la nool oo degan kule 72 tuulo kule oo degan xillina ay u ahaayeen dad mashaaciiq ah in maanta aan loogu marmarsoonin dhiiggoodana loogu banaysanin waxaad sheegateen ajuuraan waa arrin qalad ah waaye kan idhahay ajuuraan baa sheegatay isaga ajuuraan naftigiisa ajuuraan waaye marka sidaa daraaddeeda waxaan dhihi lahaa in lagu wada noolaado sharaf iyo wanaag aada bay u qurux badan tahay annaga waxaan yidhaahdaa waalamugaana la yidhaahdaa buurakaba ilaahayna makaniyey degannahay intaasoo tuulo ku leenahay ku abtirsanaa haddee waxaan dhihi lahayn marka si nabad iyo barwaaqo iyo bashbaash loogu noolaado in nabadgelyada laga wada shaqeeyo in maamul wanaag laga wada shaqeeyo in wixii la qaybsanayo si wanaag loo wada qaybsado in waxaa weeyaan si sharaf iyo karaamo iyo qiimo badan lagu wada noolaado ayaan ku baaqayaa qodobkayga saddexaad mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u tacsiyeynayaa brofesor maxamed cusmaan jawaari raxmatullaahi calayhi intii kaloo dhimatayna sidoo kale ayaan waxaa weya u tacsiyeynaya eheladii qaraabadii ay ka dhinteen aadama billahi tawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh